mundial ku soo dhawaada calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar oo gombal furuda wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo talaada ah qodob xasaasi ah ayaa inoo soo socda madaxweyne farmaajo beesha caalamka iyo qaramada midoobay oo qorta isla galay isla markaasina loo soo gudbiyay codsiyo kala duwan isla markaasina gaashaanka uu daruuray madaxweyne farmaajo ayaa iminka lagu dhegan yahay qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda madaxweynihii afrikaanka ugu horreeya oo u geeriyooday cudurka caabuqa ee adduunka halageeyay farmaajo oo diiday dalab culus oo ugu yimid qaramada midoobay oo la xiriira axmed madoobe khilaafka la dhexeeya iyo maamulka puntland kadib kulan gaar oo madaxweyne farmaajo iyo ergega gaarka ee qaramada midoobay ee ku yeesheen magaalada muqdisho gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka soomaaliya ayaa looga arrinsaday xaaladda dalka iyo khilaafka sii xoogaysan ayaa u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ee ugu horreeyaan jubbaland iyo maamulka puntland xilli doorashadii dalka uu soo dhow yahay isla markaasina baarlamaanka ugu dhiman tahay 7 bilood oo qura madaxweyne farmaajo iyo james iswama ayaa jilbaha isla galay isla meel dhigay hannaanka ugu wanaagsan ee la isugu soo dhoweynayo karo maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland oo dowladda federaalka si horay xoog leh ay isugu dagaaleen isla markaasina ay meelo badan iskaga dhegan yihiin si arrintaasi loo sii wado geedi socodka dhammaan dowladda iyo federaalka dalalka qaarkood isla markaasna la doonayo inay arrintaasi si weyn ugu dadaalaan sida arrintaasi loo xadin lahay madaxweyne farmaajo ayaa la yidhi waa inaad u tanaasushaa isla markaasina gogosha aad fadhiisaa u diyaartaa jubbaland aad aqoonsataa farmaajo oo yidhi taasi waxaan ka xigaa dhimasho isla markaasina kursigayga unbaa ku waayi karaa ma ahine madaxweyne axmed madoobe ma aha madaxweyne ilo xog ogaala ayaa inoo sheegaya in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uu gebi ahaanba diiday soo jeedintii uga timid wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya james iswam iyo beesha caalamka taas oo ku aadaneed inuu aqoonsado dib u doorashadii madaxweynaha jubbaland axmed islaam axmed madoobe oo sii hayo 4 sano ee soo socoto isla markaasina aan la yidhi isjijid waa gacma daalise ee waa inaad ogolaataa sigadaba haatee farmaajo ayaa yidhi gebi ahaanba arrintaasi socmayso madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in axmed madoobe uu boobay iyo boob xooggan oo u geystay doorashadii halkaasi uu kusoo baxay isla markaasina loo baahan yahay in dib uu qabto doorasho loo dhan yahay oo ay qayb ka tahay filla soomaaliya isla markaasina ama filla soomaaliya ay hogaaminayso beesha caalamka ayaa ka walaacsan xiriirka aan wanaagsanan ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed ee jubbaland iyo puntland taasi oo rajo xumo keeni karta doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 2021 taas oo sabab u noqon karta in halkaasi ay dib u dhacaan madaxweyne farmaajo ayaa xil iska saaray inuu hal arrintaasi xaliyo isla markaasina wuxuu u doonayaa inay arrimahani ku soo aadaan khilaafkani doorashada isla markaasina uu marmarsi ugu dhigto inuu dib u dhigto doorashadiisa isla markaasina 2 sano uu ku darsado baarlamaanka ay qalinka ku duugaan isla markaasina gebi ahaanba meesha laga saaro rabooshihii beesha caalamka iyo mucaaradka ama saamilayda siyaasadda ee dalka soomaaliya dhinaca kale ayaa iskale mas-uuliyadda dhibaatada soomaalida lagu geystay dalka south africa isla markaasina cid mas-uuliyad iska saartay aysan jirin halkaasina dhibaato xooggan lagu geysto waxaa sii kordhaya dilalka iyo dhibaatooyinka loo geysta ganacsatada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka koonfur africa iyadoo lagula gaco gabodfalyo ku salaysan cunsuriyadnimo iyo takoor inta badan ugu imaanaya muwaadiniinta dalkaasi ee south africa ganacsade yuusuf muxudiin maxamed xiro oo ka mid ah ganacsatada dalka koonfur africa ku leh meheradaha ganacsiga ayaa warbaahinta u sheegay ama warbixiyay xaaladda soomaalida degan dalkaasi isagoona sheegay inay ka duwan yihiin qowmiyadaha kale ee afrikaanka ah ee dalkaasi ku dhaqan dhibaatada soomaalida loogu geysta dalka south africa waa ka duwan tahay uri afrikaanka kale ayuu yiri yuusuf muxudiin maxamed oo sheegay in dadweynaha dalkaasi ay haysato dhibaato ka dhalata xilligii midabta koorka ee uu caddaanka ka talinaya halkaasi islamarkaasina aad u necab yihiin ajaaniba waxa uu sheegay in dalka south africa wuxuu yidhi south africa ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee weli gacanta ku hayaan shirkadaha ay leeyihiin dadka caddaanka ah taasina ay sababtay in dadka madowga ay halganka ugu jiraan sidii ay iyagu u maamuli lahaayeen dhammaan howlaha haatan gacanta ugu jiro dadka caddaanka ah ee meelahaasi ka arrimiya soomaaliya wuxuu yidhi soomaalida ku ganacsata dalka south africa waxaa markasta dhibaatooyin kala duwan u geysta kooxo ay madax martay cunsuriyadda oo aaminsan in dadka ajaanibka ah ay kala wareegayaan howlahooda ganacsi ayuu yidhi ganacsada yuusuf oo sheegay in dhibaatada u gooni tahay soomaalida aan qabin afrikaanka kale ee waddankaasi ku dhaqan ayuu yidhi ganacsada xirow oo sii hadlayay ayaa sheegay in soomaalida ay ugu duwan yihiin afrikaanka kale
ee ay tahay iyaga oo aan dhex gelin bulshada dalka u dhalatay sida ay u dhex galayaan qoomiyadaha kale ee Afrikaanka u dhashay sida Nigerianka, Ethiopianka, Kenyatiga iyo guud ahaan dadka madowga ah, taasina ay sababtay inay dhibane u noqdaan kooxaha cunsuriyiinta ah, isla markaasina halkaasi dhibaato xoogan loo geysto. Si kastaba ahaatee, Soomaalida ayaa muslimiina isla markaasina inta badan aysan ka qayb qaadanin kuwaasi madowga ay ku dhex milmin, maadaama dalalka iminka soo tirana ay yihiin dad gaalaha isla markaasina khamriga iyo doofaarka ay la cunayaan raggii madowga ahaa isla markaasina ay la caweynayaan. Taasi ayaa ka keentay in Soomaalida ay gooni u ahaato arrimahooda gaarka ah. Dhinaca kale, khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalka socda duleedka magaalada Kismaayo isla markaasina sii xoogaystay maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegayaa ku dhawaad 40 qofood oo qabiil ahaan halkaasi lagu dilay. Wararka ka imaanaya gobolka Dubada Hoose ayaa sheegaya inay sii kordhay khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya labada beelood oo ka socda deegaanka hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Dagaalkani oo salka ku haya dil la xiriira aanooyin qabiil oo halkaasi ka dilaacay ayaa bilihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday deegaanada Fuumo, Kooyamo iyo Jiroole ayaa layidhi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkii ugu dambeeyey ay shalay dhacay ay ku dhinteen in ka badan 15 ruux kuna dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo rayid ah dhammaantoodba halkaasi lagu xasuuqay. Xaaladda ayaa weli kacsan iyadoona labada maleeshi beeleed ay haatan wadaan dhaqaaqyo isku soo urursanaya ciidamo xooggan isla markaasina isku hub urursanayaan. Taasi ayayna jirin mid halkaasi ka hadasha. Sidoo kale ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ku aadan dagaaladan saameynta ku yeeshay qaybo ka mid ah Jubbada Hoose isla markaasina laysku dhameeyey. Dirirta u dhexeysa labada dhinac ayaa sidoo kale saameysay caruurta dumarka iyo waayeelka oo lagula dhaqmay tacadiyo aad u xun sida ay horay u wariisay warbaahinta qaar isla markaasina la sheegayo wax aanan qof bini'aadan oo Soomaaliyeed uusan maqli karin lagu dhaqmay waayeelada iyo caruurta iyo haweenka. Dhanka kale, boqolaal shacab ah oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa isaga baxay deegaanka kuwaas oo ka barakacay guryahoodii si aysan u soo gaarin waxyeelada halkaasi laysugu geysanayo. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa warbixin ka siiyey wararkii ugu dambeeyey warbaahinada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa aad loogu xumaanayaa maadaama ay noqotay meeshii ugu dambeysay sanadkani ee dad aad u badan oo shacab Soomaali ah iyo dad qabiil gooni ahaan loo ataagay halkaasi lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa ilaa iminka wax dadaal iska saarin arrintaasi, aad mooday inay dagaal kale ay ku jiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya ah. Dhinaca kale, madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaanka oo ku geeriyooday cudurka caabuqa 19 isla markaasina lasoo tabiyey, madaxweynihii hore ee Koonka ninka lagu magacaabo Obango ayaa ku dhintay magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska kadib markii uu ku dhacay cudurka caabuqa 19 oo adduunka aad ugu xoogaystay isla markaasina dalkaasi Faransiiska naftigiisa uu aad u hayo. Waxa uu jiray 81 sano, qoyskiisa waxa ay sheegeen inuu xanuunsaday markii uu ku dhacay fayraska cudurkani 19 caabuqa ah. Master Obanka wuxuu Koonka ka taliyey sanadkii 1977 ilaa 1979 xilligaasoo xukunka uu ka tuuray madaxweynaha haatan xilka hayo ee Koonka ninka lagu magacaabo Nakuseso, kaasi oo markii dambe xoog kula wareegay madaxweynaha iminka geeriyoodana kala wareegay. Sanado badan ayuu xirnaa wuxuu noqday ra'iisul wasaare tan iyo sanadkii 1997 oo uu dalkaasi ka qaxay dagaalo oo ka dhacay dagaalo sokeeye isla markaasina lagu baaba'ay. Wuxuu u cararay dalka Faransiiska ka hor inta uusan ku soo laabanin dalkiisa oo muddo 10 sano ah ka badan oo dibadda ka joogay isla markaasina halkaasi cabsi uu ka qabay. Cudurka caabuqa 19 ayaa dhibaato ba'an ku hayo dalal ka tirsan Yurub iyo Maraykanka. Waxa uu dhintay ilaa hatan dad lagu qiyaasay in ka badan 33,000, halka 400,000 oo kalena ay ilaa iminka la ildaran yihiin haba ugu badnaata dalkaasi Italiya. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dhimashada Italiya aad u sii korortay. Dalkaasi Iran, UK, Maraykanka oo asiga ah dalka keliya ee iminka ugu badan dadka jiran isla markaasina waxaa la leeyahay waxaa aad u yaraaday oksijiinka qofka bini'aadamka lagu dhajiyo, taasi oo ciladaan ay u dirsadeen wadamada caalamka isla markaasina sheegeen in laga soo gaaro oo ah cudurkani oo la sheegay inuu aad u faafay. Nin shalay sheegay khabiir ah isla markaasina dhakhaatiirta Maraykanka ka tirsan ayaa waxa uu sheegay isku celcelis, Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu cudurkani ugu dhintaan 200,000 oo qofood halka iminka uu 200,000 qofood oo mariyo. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iminka ayaa cudurkani loo soo saarin wax daawo ah oo arrintani ilaa iminka la sugayo oo qaadan karta ilaa 1 sano ayaa la yidhi.